hay-adda Anfac Foundation oo ka mid ah hay-adaha gargaarka bixiya ayaa deeq gaarsiisay carruurta ku dhaqan deegaanka Kulbiyo. Maalinta koowaad ee Ciid ul Adxa ayayna carruurta ku dhaqan Kulbiyo u qaybiyeen dhar iyo agab kale oo ay ugu talagaleen maalmaha Ciid ul Adxa. Carruurta loo qaybiyey deeqdan ayaa u duceeyay hay-adda iyo sidoo kale dadka muxsiniinta ah ee soo dhiibay deeqdanna la soo gaarsiiyey, waxayna ay sheegeen inay guddoomeen deeqdan gargaarka ah oo Anfac Foundation ay uga soo qaaday dad muxsiniin oo ku nool dalka dibaddiisa iyo gudaha dalka. Deeqda la gaarsiiyey carruurta ayaana isugu jirtay dhar, kabo iyo agab kale, kuwaas oo ay ku ciideen saddexda maalin ee Ciidul Adxa, islamarkaana si weyn ay ugu duceeyeen dadkii soo dhiibay deeqdani. Sidoo kale carruurtan oo isugu jira wiilal iyo gabdho, islamarkaana ku nool nolol adag kuna sugan Kulbiyo, ayaa marka deeqdan la gaarsiiyey kadib waxaa wajiga laga dhihan karay farxad iyo inay qayb ka yihiin dadka Soomaaliyeed ee sida weyn ugu dabaaldegay maalmaha Ciidul Adxa, waxaana ay si weyn ula ciideen waalidiintooda iyo sidoo kale dadka deegaanka guud ahaan. Carruurta ayaana ah kuwo isugu jira agoon, rajo iyo sidoo kale kuwa dantu ay ciishay oo waalidiintooda aysan haysan dhaqaale ilmahooda ay dhar ciidaha u iibiyaan. Anfac Foundation ayaa ah hay-ad ka shaqeysa caawinta dadka danta yar ee ku nool xeryaha Barakaca, mana aha markii ugu horreysay oo deeq ay gaarsiiso dad dan yar ah iyo carruur ku dhaqan gudaha dalka Soomaaliya. Noor Cabdiraxmaan, Noor VOS TV.